aniga waa Hashim Maxamed Calmooge nin magaalada Wajeer town degan oo xagga Shaleete ka degan baan ahay korontadii runtii waan la yaabanahay Wajeer county way noqotay town administration ay ka weynaatay municipality way noqotay khalqi dhowr boqol oo kun ayaa ku nool 6 MP way leedahay 30 MCA oo la soo doortay leedahay governor senator women rep ay leedahay wad county-yaasha 47 oo ka tirsan wadanka Kenya ayay ka mid tahay Garissa county oo dhibkaan la qabtay dhibkii way ka guurtay national grid kay ku xirmatay Wajeer county wili dhibkeeda wuu socdaa marka madaxda wadanka laga doortay waxaan ka codsanaynaa fadlan xuquuqdii ummadan ay lahayd in loo soo dhaciyo war wadanka sababta siyaasadda loo qayb qaadanayo oo xisbiyaasha loo galayo oo loltamka loo galayo waa bulshadan xaq ay lahayd in la soo dhaciyo Wajeer xaq ay lahayd aawe khaasatan maadaama koronto ay tahay arrin qusaysa dawladda sare baarlamaanka dadka noo fadhiya baarlamaanka sare oo national assembly ilaa sana MCA shaqo kuma leh Kenya Power devolved ma aha waa national government function xildhibaanada noo fadhiyaan baarlamaanka waxaan leenahay Kenya Power maxdul xisaabtamay laadiin aaway equipment-keeda iyo facility-keeda budget-ka ay lahayd aaway maalin walba baarlamaanka dad baa lagu wareystaa daraad Matiang'i baa laga su'aalayay sababta uga qaaday madaxweyne ku-xigeenka security-ga war nimankan maxaad baarlamaanka ugu yeeran laadiin oo u su'aali laadiin xisaabtanada aaway annaga maxaa koronto la'aan dhiga 24 hour economy ala leeyahay 24 hour economy see lagu helaa koronto la'aan marka tafadal waa cadiwanahay shaqada aan in dooranay hadaad qabadi karin intaanan dib in soo celin iscasila waxba nooma haysaane runtaan in sheegayna annaga waa cadiwanahay waa burbursan Shaleete hadda ani meesha aan degan yahay koronto wali nama soo gaarin tuulooyinkana waa loo qaada la leeyahay marka waxaan toos ula hadlayaa xildhibaanadii ma aragtay Wajeer laga soo doortay nin shaqaale oo dawladdu shaqeeyana waanahay nin shacabna waanahay shacabnimada iyo shaqaalanimadana waxa weyn shacabnimada badana dadka waxa looga nacsadaa shaqaala tahay adii arrintan ka hadlin anoo shaqaalaan ka hadlaa sababta koofiyada shaqaalanimada ee madda shacabnimada weyn nimankii aan soo dooranay oo maxkamadaha ahaa oo baarlamaankan u dooranay fadlan intaanan mudaharaad weyn oo busta kacisa Wajeer uusan ka dhicin garta dhinaciina ay naga jirtaa nimanka naga soo garbaxiya Kenya Power naga soo garbaxdo mar walba waxaana la dhahaa waxa la keenay generator transformer alla keenay mid meel xun laga soo qaada inta la keenay maxaa loo xalilnaa 10 sano meeqa sano ay Wajeer indha isku qabsatay warkinyoosig business ku ka baxay taagoolay business kay ka baxday caanoolay business kay ka baxday dadka xirqaamaha tolanay business kay ka baxeen meeshana marka horeba ganacsi ma yeelinba marka fadlan reer Wajeer waxaan leeyahay dhibka Kenya Power wuu batay had intan ka badan ma dul qaadan karno dadweynaha oo cid walba leh waxaan u sheegaynaa khaasatan MCA-yaasheena joogay maadaama dhibkan ayaga hadda kuwii loo cawan lahaa oo baarlamaankooda laga xalin lahaa uusan ahayn inay awaabulaan bulshada inay awaabulaan lusu soo baxo banaanbax culus la qaado madaxweynaha wadanka uu ogaado Wajeer shacabkii asaga soo doortay inay mugdi ku jiraan big four agenda-ga uu sheegay manufacturing koronto la'aan ma shaqayn karto marka big four agenda-ga Wajeer lagama fulin karo marka fadlan madaxdii aan dooranay waxaan in leenahay election yaana wuu jooga waqtiga durbaanka tumayseena la jooga shuruudada koowaad waxa aan weydiin doonaa waxa way korontada aaway mugdi baabad nooga tagteen mugdi baan haddana noogu soo noqon haysaan mas'uuliyadda Ilaahay in saaray ka soo bax Kenya Power halala xisaabtamo xaqa wadankan aan ku leenahay laga soo qaado Wajeer mugdi waayay iftiin ma qabto iftiinka Wajeer Ilaahay baan ka codsanaynaa laakiin Ilaahay dawlad buu nasiiyay idankaanan in dhibanay wilaayada sababta aan xildhibaanada u dooranayna waxa weeyaan inaan wilaayada u dhiban baarlamaanka maad ka goormaan maqalnay arrinta Kenya Power MP Wajeer ka imaada baarlamaanka sheegay aaway maxamed Rashid Qaasim Qare Allah si dhowr jeer arrintan wuu isku dayay laakiin wuu isku dayay kaliya kuma qancayna anaga dhibkii wali wuu taagan yahay maxamed adaan MP gaayna Wajeerista marka fadlan dhibkan hana laga soo xaliyo haddii ay naheen wixii waan kari waayde annaga
sida loo mudaharaado oo maaragtay dawladda awoodda safarayna taga shacabka uu leeyahay xabadka loogu garaacdo waan ka saynaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.